saraakiilka tirsan xisbiga wadajir oo dalsan la soo xiriiray ayaa nala wadaagay dukumeentii ay dowladda la wadaageen, kaasoo qeexaya hantida ka maqan iyo kuwa ku burburay weerarkii 17-kii Diseembar 2017-kii lagu qaaday hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame. Dukumeentiga ay saraakiisha xisbiga wadajir nala wadaageen ayaa muujinaya hanti waliba oo ku hallowday weerarkii dhacay habeenkaas. Hantida ka maqan guriga iyo kuwa la burburiyey ee lala wadaagay dowladda 24-kii bishii 12-aad 2017-kii sida uu muujiyey dukumeentigan ay saraakiisha wadajir nala wadaageen ayaa tusaaleynaya. Cabdinaasir Geel Cilmi oo hadda wasiir ka ah galmudug inay ka maqan tahay $172,000 Mareykanka oo uu rabay inuu dhul ku gato sida uu dukumeentiga muujiyey. Dukumeentiga ayaa sidoo kale muujinaya in Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame hogaamiyaha xisbiga wadajir ay ka maqan tahay hanti kala duwan $85,000 Mareykanka oo loogu talagalay gaari Apple Mac computer, Galaxy Mobile, 3 suud, 4 surwaal iyo 7 shaatiya Hugo Boss Barafum external hard disk ayaa ka maqan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur sida dukumeentiga muujiyey. Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa sidoo kale ka maqan yahay laptop Surface Pro 4, mobile iPhone 6 Plus, Galaxy 9, $35,000, 2 baasaboor oo kala ah Somali iyo British, 2 okiyaale oo kala ah arag iyo qoraxda Channel Hugo Boss, 3 suud oo cusub. Cabdisalaam Guuleed ayaa sidoo kale waxaa isaguna ka maqan laptop MacBook Air, external hard disk ITB 500 GB, external hard disk 8 flash disk, boorso laptop, 4 SIM card, check bookies, faylka bariire oo ay ku jiraan dad dhintay, 2 mobile Samsung Galaxy, saacad, qalabka wax lagu duubo iPhone, earphone, hormuud internet and mobile charger iyo kuwa kale. Shador Xaaji Shador oo isaguna ka mid ah xubnaha xisbiga wadajir ayaa ka maqan $37,200 Mareykanka, laptop Lenovo, external hard disk 2 AD card, dayactirka guriga $25,000 Mareykanka. Dukumeentiga ayaa sidoo kale muujinaya in Maxamed Cadow uu ka maqan yahay mobile C8 Plus, okiyaalo araga, joog koba, hormuud internet iyo lacag dhan $500 Mareykanka. Cismaan Xaaji Diiriye ayaa isaguna sida uu dukumeentiga muujiyey ka maqan iPhone 7 iyo charger, 2 joog oo koba, 2 suud iyo agab kale. Sidoo kale dukumeentiga ayaa muujiyey baabuurta lagu burburiyey guriga, Saaruf $12,500 Mareykanka, Harrier $8,500, Toyota Pickup qoqan $15,000 Mareykanka, Toyota Hilux $25,000, Toyota Noha $6,500 Mareykanka. Haddaba sida uu muujiyey dukumeentigaas hantida ku burburay weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga wadajir weerarkii lagu qaaday isagoo ka jawaabay su'aashaas oo uu weydiiyey Aweys Xasan Maxamed oo ka tirsan telefishinka Dalsan kana qaybgalayay barnaamijka Awoodda Shanaad Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ka baxa telefishinka, ayuu sheegay siyaasigu in isku dar lacagtaas ay dhan tahay $500,000. Dhowga magdhowga maxaad ku qiimeyn lahayd? Waa arrin la burburiyey, telefoonna la qaatay, hanti cash oo la qaatay, dowladda waa haysataa. Lacagtooda meeqa waa haysataa dowladda? Ku dhahay haddii ma rabo inaan details fadlan nala wadaag aniga iyo daawadayaasha. Yaa waa haysataa dowladda? Gacantay ku haysataa daawadayaasheeda? Xog bay u baahan yihiin wadaagga ogihiin details ka hadda waa items tiro badan, aniga jumladeedii iyo tafaasiisheedii ma hayo, laakiin lambarka aad sheegaysay waa u dhow xataa ma ah. Imisaad ku qadari lahayd? $4,500,000. Waxaasoo dhan wuxuu dhahay $500,000 agaarkeeda. Exactly numberkii hadda sidii laisku dardaray, 4 baabuur oo meesha lagu dhaamaj gareeyey, xarunta dee dad kala duwanay u ahayd, xaafiisi iyo deegaan u ahayd, qof walbaba dabcan wuxuu kaleem gareeyey dhibkii iyo wixii loo geystay u kaleem gareeyey. I think markii laisku dardaro wax intaas u dhow $500,000 inaa dhantaha ma filayo. Hogaamiyaha wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa qiray inuu wada hadal jiray oo uu la waday taliyaha NISA. Dadka wadahadalada arrintaas aad kala gasheen ee dowladda yaa ka mid ahaa waqtigaas? Waxaan kala galnay taliyaha mas-uuliyadda, ninka hadda haysta cilkeeda. Maadan ku qancin wadahadaladiis? Intaanu ogolaanin ba dee. Hadda diyaar ma u tahay in lagula furo wadahadalada? Maxay wadahadaladu in la wada hadlo, inaan wada hadlin maaha. Dowladdu waa inay ogolaataa wax laga wada hadlayo. Waa cudurdaarka, waa dhibkii damage-kii la geystay, in magdhow laga bixiyo, laga garaabo, lana maxkamad iyo sharci in la keeno dadkii dhibkan ka dambeeyey.
dalsan ma xaqiijin karto sheegashada xisbiga wadajir uu ku sheegtay inay hantidaas ay uga maqan tahay weerarkii dhacay 17-kii Diseembar 2017. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3-3.